habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka qodobadan idin kugu hayna waxaa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo kulan gaar ah la yeeshay qaar kamida madaxda maamul goboleedyada hay'adda amnesty oo ku dhawaaqday in la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan ee dalal ay kamid tahay Soomaaliya Mareykanka oo ciidamo dheeraad ah geeyay xadka uu la wadaago Mexico si looga hortago qulqulka tahriibayaasha ay Soomaalida kamid ka yihiin booliska Soomaaliya oo qabtay Abdul Argagax lagu geystay wiil lix jir ah oo uu dhalay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud dibadana waxaad ku daawo doontaan ciidamada Falastiin oo gantaalo ku tuuray Israa'iil qodobadaasi ku kale aan idinku hinay ku soo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilowne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar kamid madaxda maamul goboleedyada oo kala hadlay arrimo gaar ah Akhra Abdullah Ismaan ayaa ka warramaysa faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle kaasi oo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya shirkaano saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray Axmed Qorqor Cabdi Xasiis lafta gareen ee Cali Guudlaaw oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan ugu horeen madaxweynaha ayaa isku xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka gaar ahaan howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha laga gaaray labada dhinac ayaa sidoo kale isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono wajiga labaad ee dagaalka lagu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab kaasoo ay ku biirayaan ciidamada ka socda wadamada dariska ah ee isku yiraahdo dalalka safka hore intaasii kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay u gudagaleen ujeedka kulankooda oo daarnaa xisadu dhaxeysa dowladda federaalka ah iyo Puntland si xal waara looga gaaro madaxweynaha dowladda dhexe ayaa saddexda hoggaamiye kala hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baxaan safarkooda magaalada Garowe si ay wada hadallo ku saabsan tabashada Puntland ula soo yeeshaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sida ay la wareediyo kaagdu way sheegayaan ujeedka ugu weyn ayaa ah in sidii Saciid Cabdullaahi Dani loogu qanci lahaa inuu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wada in bartamaha bishaan May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kaasi uu qorshihiisu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada dhicaysa 2020-ka ila wareedi kaag dhawaa kulanka ka dhacay filan Soomaaliya sidoo kale inoo sheegin madaxweynaha uu ka dalbaday qorqor lafta gareen iyo Guudlaawo inay ka dheebeeyaan dadaalka isla markaana ay daacad u noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan arintani ayaa ku soo aadeysa iyadoo haatan ay si laba kacleysa xiisada ka dhaxeysa dowladda dhexe iyo Puntland kadib markuu habeen hore madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya
مامولك بودلان إساغو شاعية إن وصن أغين تبشادة إقابتو بودلان تاسي أو كعريسي سي كوحدة سعيد عبدالله داني مرايكن كايا عيدما ديرا داقي حدك ولو داقة مكسيكو سلو غوهر تاقو قلقل كا مهاجرين تا أي صومالي دا كميت هاي عبد المجيد أويس إسحاق أيا فافاهنية مرايكن كايا كون يشان بغولو أسكري ودير ياسي أوحو جيان حدك كوفريد كهور في لشادة مهاجرين تاقو سو بدن أيو حدك مكسيكو يا مرايكن كا واحدة دفاع مرايكن كايا نسيدا سي شيكتايا وحاي كمين نغدونا اللابو كون يشان بغولو حمنود او قطر سان الى لادا قران كاكواسي او هوري او جوغي سي او تاقيران شاقادا وكي لادا حدودها قرشيه افرتان يلاب اي سياسة دا حيليك مدحوين ترام او دولاد سين ايو اوود اي ستو سادال كاوغو سارتو مهاجرين تا آن شرعي اي سنين ايا لوغو ودا انو لقنقرو كوي يتوان كمي لاباكو سده يلاباتان سراكيشو وحاي فيليان كورو رحوق له او سوغلو تيغا askarta dheeraadka ah ee militariga ayaa la geeyay muddo 9 maalmood si ay u kaabaan shaqada saraakiisha ilaalada xuduudaha ee waddanka Mareykanka sargaal Mareykanka ayaa sidaas u sheegay BBC da marinimadii talaadada war qoraal ah oo ay goor dambe soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka ayay wakaaladu ku sheegtay in shaqaalaha dheeriga ah ay buuxi doonaan dhinacyada abuudeed ee bannaan isla markaana harista ah afayen u hadlayayna talaadadii uu sheegay warbaahinta in hay'adooda ay taageertay waaxda amniga gudaha ee xadka koofureed 18 kamida 22 kiisana ee la soo dhaafay iyo sanad kasta tan iyo 2006 ciidamada ayaa xadka taagi doona horaanta 18 May ayuuna yiri howlgalkan ayaa loo jeedaa in lagu yareeyo cadaadiska sii kordhaya ee wakiilada xuduudaha xilli ay isku diyaarinayaan koror xoog leh oo soo gulootiga ah gaar ahaan dhinaca xuduudaha koonfureed. Tirada muhaajiriinta sida sharci darrada ah u galay waddanka Mareykanka sanadii 2022 ayaa ahayd tii ugu badneyd ee la diiwaan geliyo tan iyo ugu yaraan 1960kii. Sanadkii la soo dhaafay, tiradaasi waxa ay kor u dhaaftay 2.76 milyan, taasi oo ka dhigaysa rikoor kale. Sargaalka ugu sarreeya ciidamadan ayaa u sheegay Kongareeska bishii hore in hay'adiisa ay isu diyaarinayso in ka badan 10,000 oo muhaajiriin ah si ay ugu gudbaan xadka maalin kasta kadib markii uu dhaco qorshaha 42-da taasi oo ka dhigaysa in ka badan 2,000 maalinlaha ah ee Maarso galayay Mareykanka markii ugu horeysay horantii 2020kii bilowgeedii musiibada iyo xanuunka COVID-19 ciwaanka 42-da waxa uu ogolaaday dawladda Mareykanka inay si dhaqsi ah u rido muhaajiriinta isu dayaya inay ka gudbaan xadka Mexico oo ay ku jiraan magangaryadoon iyadoo ujeedadeedu waa heed ka hortaga xanuunka coronavirus inuu ku faafo waddanka Mareykanka hay'adda Amnesty International ayaa ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya hay'adda dowladda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku baaqday guud ahaan bal ilaaliya xuquuqda saxafiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan si looga hortago waxyeelada soo gaarta bayaanka soo baxay Amnesty International ayaa lagu sheegay in wadamada ka soo kabanaya colaadaha iyo dagaalada sokeeyay ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeelada lagu gaarsiiyo saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta waxay ku baaqdeen la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin si mas'uuliyad iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay taas ayay soo jeedisay Amnesty International si loola dhaqmo si looga hortago kororka dhibaatooyinka ka dhankaaya saxafiyiinta dunida waxaa maanta laga maamuusay 3 May oo ah maalintii loo gooni yeelay maalinta xurriyadda saxaafadda adduunka inta munaasabadda lagu howlan yahay waxaa la soo bandhigaya dhibaatooyinka loo geysay saxafiyiinta iyo sidoo kale xarumaha ay ka howlgalaan hay'adda Amnesty International ee ka hortaga waxyeelada iyo sidoo kale dhibaatooyinka saxafiyiinta ee loo soo gaabiyay CBJ ayaa waxay soo saartay war ay ku sheegtay in loo baahan yahay in la soo afjaro dambiyada aanan la xisaabtanka lahayn ee saxafiyiinta loo geysto wadamada ugu badan ee lagu dhibaatooyay saxafiyiinta sodonkii sano ee ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Soomaaliya saxafiyiin badan ayaa naftooda ku waayay beegsi toos ah iyo sidoo kale dhacdooyin ay la kulmeen qaar ayaa ku dhaawacmay kuwa ayaa dalkiisa kaga caray halka qaar kalena ay markaas u dhawr adeegayaan wali dhibaatooyinka ay ku nool yihiin
ciidamada booliska Soomaaliya ayaa qabtay aabo Soomaaliyeed oo wiilkiisa oo la xajiray ku dilay magaalada Muqdisho Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay aabo ku eedeysan in degmada Hiliwaa dil argagax leh ugu geystay wiil aad u yar ah oo uu dhalay aabaha dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cilmi oo 45 sano jir ah ayaa tooray ku dilay wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali oo 6 sano jir ah lamana oga ilaa haatan sababta uu aabahan wiilkiisa u dilay ciidanka saldhiga booliska degmada Cabdiciis qaybta guuta gobolka Bari ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysan Maxamed Cali Cilmi in xawo Cali Iimaan 45 sano jir ah ku eedeysan in degmada Hiliwaa uu tooray ku dilay wiilkiisa Maxamuud oo ahaa wiil aad u daayar oo 6 sano jir ahaa ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaris ay ku wadaan sababta aabahani uu u dilay wiilkiisa waxaana dilkan si weyn ugu argagaxay dadka ku dhaqan degmada Hiliwaa iyo dadka kale ee maqlay dhacdadani dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabatay dagaal ka dhacay degmada Eldheer ee gobolka Galgaduud Cabdisamid Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada amniga degmada Eldheer ee gobolka Galgaduud ay gacanta ku dhigeen dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab warka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ragal la qabtay ay ka soo baxsadeen deegaanka Ciilqaboobe oo 30 kiiloomitir dhanka koonfur kaga xiga magaalada Xeebeedka Xarareere ee gobolka Mudug saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa sheegay in dhammaan askarta heegan buuxa la geliyay si ay u soo qabtaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka baxsanaya weerarka lagu beegsanayay waa sida ay hadalka u dhigeen waraysi laga qaaday qaar ka mid ah ragga la qabtay waxay ku sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen deegaanka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug balse iyagoo baxsada ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim wa ilaahay mahdiis maanta xalay abaar koodi ayaa howlgal barakeysan oo nicmeysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Gobi oo u dhaxay degmada Eldheer iyo degmada Xaradheere alxamdulillaah howlka lagu diirsaday waxa ay raraayeen waxa ay ahaayeen qaraxdo iyo rasaasta ay raraayeen waana ku baabeen ragii raraayay iyo ragii iyo alaabti la raraayay intaba way baabeen ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo koodi wixii ka dambeeyay ilaa maanta afartii howlgal ay qaadeen intii ka farxatay ay cagta mariyeen maxabiistuna ka soo qabteen aadan mahad celinaa meeshaan faa'iidada laga helayo waxaa kamida oo guusha laga helayo waxaa kamida wada shaqeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Eldheer iyo dadka shacabka wada shaqeyntooda iyo in maaragtay ciidamo laba aagala joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac kiiba isku yimaadaan waa guul weyn iyo dadka shacabka oo si fiican ula shaqeeyay waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay waana u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka bismillaahi raxmaan raxiim xalay tooda taalada ahayd kowdii bishii sanad ilaahay filiga suurta gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka u fursadooda gashay in qawaarayshtii oo isku dayahayay in ay kala degaan doomo looga soo raray meelahaas farmeeshinkeeda la helo dad noo soo gudbiyaan ciidamo loo diro lagu guuleysto in howlgalkii ay howlgal lagu qaado laguna soo burburiyey waxaa waxay wateen agab iyo miino iyo rasaas ahaa qawaarish badan oo muhiim u ahayd ay waleedeen meeshaas Ciilqaboobe oo u dhaxaysa Xaradheere iyo Eldheer meesha dadka yar macmila ah oo ay si dhumaalaysay wax ugala degaan ilaahay faligiisa waxaa suurto gashay in howlgalkaasi si loogu talagalay uu dhaco firxadkoodii ilaa maanta ayaan ka aruurinay bacadada iyo ilaa iyo hawdadka waxaana meelahaas iskaga iyagoo ooman oo aqsoobay meelahaas laga sheegayay oo iska lugeeyeen wixii kale tal waa soo qabanay xaabiis badan baan ka haynaa meyd badan waa laga hayaa oo dhimasho badan waa ka gaartay marka guushaas ilaahay baa iska leh alxamdulilahi rabbil caalamiin ciidamadu waxay ku guuleysteen geesiyada ah
حقوق دلك الصومالية عيدمة ديجان كواح كوجول يستين إن أي سيدي تبت اللوجو ترى قرمش إنك تقول فليان وأنا كوجول يستني تاسونا دالا مو بحالو هي كوسو كرنا دبنا كاس سعسينا دالا قطب دي وجودها يا داوتين دي بدنا وحنا دكوها يا عيدمة دمرين كقزع يا إنك بدنا لبعتين جنتال كوردي إسرائيل كدمركي ودنتي محبوس فلسطيني أهو كحرنا حبس كويا لإسرائيل وعنادة كسومي سدح كميدة شقالها أجانبتا أه أيا كودها وعن تويرا كاس ويميد كدمركي تانجيد إسرائيل عيدوقيين قزع تاس وجواب وهيد كنتا لهوري اللو قردي محبوس كنو ومركا سيلوغو مقعاب جري قدر عدنان أيا أها سرقال سرو كترسن كوحدة إسلامي الجهاد وحنا لغوسو أوغي تنبيوها أركاك حسنمو مامولك إسرائيل أيها شيغي إن او ديدي هدري العافماد انتي او قود جري شاقه مضاهرات صون اه او سيديتن يتضو مال موضها بلسميد كميد اه قرين ديسا أيها كو إدي دي عادر لنك عافماد كاه وحان ريز الوسارة فلسطين او كتر مامي لمشي ديسا ميد دل او لكا اه دالاد دا متاليسا كوحدة هويسان اي قزا او اي كجرت إسلام جهاد أيها شيغت إن قنتالك لردي او جواب بلوه او يهي تنبيغ فوشحون سيدح دي قنتال اي ووه الرئيسي او لرديسا عاد كدي مركي لقود واقي لمشاد عدنان ايا قود عاي قوابانان سيدا اي شيغان اي دمدا دفاع إسرائيل وركي عالم كواجين تا داود يالو تين كوكر مدونا وركن كيس حيغا سيدا سيو امان الله.